السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام دمان أصحاب تقالية وولا شيء ما موانو إيه مركلة كسور دواذا تشانلك وبرنامج عافية ماتك قاسعان الرقة. إذن الله حاسك وريسانينا وحيابة بضن إقير لو شيغي إقصي الرقة أما وحتر أوله رقة ما شاء الله ميلو البؤدون كجوكتان أصحابي سور دواذا برنامج كان انتاني قدقلين سقا سوحان وسود وين يا اصحاب تنو عصب اي جنالك كو عصب سود واد اصحابي قير الله يسيه اف كورس اويس وا ويلكم اناكم مكسو كشان وحا سؤال قبتين عاد يدي بتان هدو الهي كرال لنقض الله سعود اربع هذا وما لنت اللوق او سبرايف ذان ياركي كرتان ما شاء الله اصحابت هدي عليس اتبنيسان وليجين حسوسته تلواتي إلهي وحول بولا شيغ أدونك ووحو باهن ددال إيا الدبيب إن شاء الله خير. أصحابي هادي دكتر لوتوغو إلغا هادلا عافي ماد كاغا وليغا وحاوغاتا كنين لغسيو أن لغو مدووبو هادي عافي ماد كاغا إلاد كتبانيسيد رونتي وفي عانتا ينا سبلا من تقادتيد انتكو في عانا أقادتيد لكن لشاقين تكوباد دكتر كاغا وعديغا إلهي كسكو دادال كاغا أيا ميلو كوغارا رقا إن إنت بضن والو ديريا وحالو يرادا إن بيهينا ما أها بي سترونغا أما أورلو كوغادي كرو أو داس إلهي با إسكالا مارك لما ولا لها لو ديري وحاسو قدن كرتان إسبام جاك إن شيغان لدهو فرمسياشة دون والاقي هلا أونلاين والاقي هلا مارك والوليو إذن ديلين سبام جاك و شيء سيذا قبدها مركي أوركي سكبارايان إن لغوشبو إن بيها الرقا كدبنا لغا أغادو إن عافيمات كاغا مركا دووين وحاجيرو عاويو عافيمات كاغا إن كالمان او نقضو مركا وحيابها قاركود واد السرس ووحيرو معركتي هداد نصطو إن ويت كاغان او فيرسطو إن إلهي فرحتها كوك يعني قلبي أنا عادي جسد بلوت هدا لذا إسكديسد وحيا به إلا ذو هدك وهاي كل عاد حل الرادسد لجبو ذكرى مرك عام كلا صارنا مرك الغوص وديريو وعفمات كعك الغوص وديريو إيو عجباد وقف قدري ما يو وكل الله مرك الغوص ديريو ووانين أمو دجنين لقوليها إلا ذا جرتو إماها إن لجبو ذو وليغا دالي ميسيد اما وليغا عافيماد كاغا مصو كبنكرو عافيماد الرضا وحاكو فيلان ادو اسبدلو مركد دادكو ساساس موفهان سنو نيوسكي وحالوغو شيغا يا احا وحبا ماشيكو مهيسيد داد بدنا قريهي اوغد دومين داد بدنا بروبلم كود اوصيبتي او حاجة بالود اوصيبتي داد بدنا قرعان معركتي نفتو زي قطر قليي مركا أصحابي إن شاء الله خير حدي إلا الله شيغو نفط قطريا لقلينين قلبي جيان لعدلينين تلاذا إلهي هلو ديبتو ضبيبنا هلو سوجيستو وايا ضبيبكو هدو وحفلو سماها دو إلهي كوكو تلاقلو وهيلي إلمها عافيمات كاغا كيب كستو كاقل داني حلوة لو هيلي كرا لكن عديقة ديار مؤتحي مركا وعمر وادتك قاركود حلفكو دي كرألو كرماضي سببتي إحاتي oo in heesaha kala tagaan ee haatan laakiin waa wax aad u fool xun waa wax laga xishoodo waa wax laga soo kaban karo caafimaad darro haduu ilaahay cimri ku siiyo waa wax laga soo kaban karo waxyaabaha qaarna adoo diida bas ay ku filan tahay oo iska daayo cuntooyinka ku fiican waa cuntooyinka beerta ka yimaada oo cuntooyinka mar walba ka hadlo ragga oo kale waxaa aad loogu dhaliilaa cuntada freshka ah ma jeclo mana yaqaanaan mana sameystaan marka cilada ka jirto ciladaas jirto waxay tahay aqoon la'aan marka qofkii hadii loo sabro oo wixii la fahansiyo runtii uu fahmi karaa aabaha asaa ka jecel in ilmo loo dhalo in mar walba loo dhalo inuu ilmihiisa korsado inuu caafimaad ku korsado uu helo aabaha asaa ka jecel laakiin arrinkan haysta waxay tahay dhaqtarka marka u tagno ama ragii u tagaan oo liiraada ciladaas ay jirto qaraan badan aad dilo gabdhaha waa sidoo kale gabdhaha waxaantoodu xilligay soo baxday badi ma yaqaanaan
taastiga ku fiiri lahaayeen ma yaqaanaan, jirkooda waxay kala kulmayaan ma yaqaanaan. Marka ayagana haddii dhankaas laga caawiyo, maasha allah, gabdho badanaa caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Ragga oo kale waxaa aad loogu ammaanay lowska. Lowska nafaqo badan waxa baarsan yahay, mooska, ukunta ama eega, goji berry, waxyaabaha kale oo seafoodka sida kalluunka kala nuucnuuca oo kale. Maasha allah, maasha allah, maasha allah, qudaar aad u dhadhan wacan ee lagu soo dhiiga celiyo ee aada ugu wanaagsana jirta ragga. Marka haddii layska bedelo waxyaabaha qaarkood ee ragga qaataan ay ku bedeshaan cuntooyin fresh ah, maasha allah waay. Marka waxyaabaha ragga lagu dhaliilo waxay tahay nafaqo darro daraadeed inay biyahoodii daciif yihiin ama ayna gaari karin ilaa fallopian tubeka ama tubeyada gabadha, ayna gaari karin, ay meel dhexe ku dhibanayaan. Marka haddii layska bedelo cuntada, insha allahu khayr, waxaan rajeynaynaa inay guul halkaas ragga ku gaaraan. Wiilasha heli karo supplement waxaa jira detox la yiraahdo. Marka vital detox waxay suurto gelinaysaa inay waxyaabaha toxinka jirka ku jiro ay ka saarto. Man daily haddii la qaatana waa multivitamin oo daily la qaadan karo ama joogto loo qaadan karo, oo fitaminaad fara badan oo laysku geegeeyey ah. Kulli waxaa laga gadan karaa online ama waxaa laga gadan karaa farmashiyaha. Marka dawooyinka qaarkood waa hal xabo maalintii, marka hadaad dhowr nafaqo qaadanaysid waa goonideeda. Biyaha la miirto oo cabitaanka ah aaday u caawiyaan ragga, waa la ammaanay, maasha allah. Marka waxyaabahan oo dhan waa kaalmaati, waana wax joogto loo wadi doono mustaqbalka, because sideedaba jirkaaga u baahan. Dhanka kalena waxay kaa caawinayaan ilaahay noo kaalmeeye inuu maaragtay aabihii ilmo loo qaadi karo oo ilmo dhali karo. Gabdhaha markii cillad lagu sheego ukuntooda iyo ragga markii lagu sheego cillad biyahooda, runtii ragga ayaa aada xoogaa u walwal badan. Ragga ayaana kasoo kabsasho og ciladaha lagu sheegay oo damage-ka ah, waayo gabdhaha ugxaantooda way ku dhasheen. Gabadha iyadoo xab iyo biyaha ilaahay arrimaheeda kalena u diyaariyay oo makaankeedii ugxaanteedii way ku dhalataa. Marka ragga laakiin hadduu isbedelo ayagana way isbedelayaan. Saasay nooga jaanis roon yihiin ragga. Cuntooyinka u fiicanna waa cuntooyinka simbalka ah oo aan naqaano, sida tomatoga iyo wixii lamid ah. Marka ubad kheyr qabaan leeyahay, dhammaan ragga isku diyaarinaa in bebi loo qaado, bebi kheyr qabo, ubad saalixa, ubad caafimaadkoodu maarata dhammaystiran yahay. Insha allahu kheyr, asxaabee ha lays nafaqeeyo, ha la dadaalo, naftana ha loo roonaado. Nafaqooyinka qaar ee multivitaminka ah runtii markii cunto fiican loo qaato isla markiiba way shaqeeyaan. 3 bilood, 6 bilood ka bacdi inta badan asxaabtu waxay isoo sheegaan, maama gabadhii waa la weheliyaa, bebi ilaahay na siiyo, maasha allah, waa walac. Marka ragga naga roon, gabdhaha ragga aadi aadi aad uga jaanis fiican, sababta oo ah ayaga wuxooda waa wax si fresh ah mar walba loo kobcin karo, meesha gabdhaha arrinkooda uu ka qoto dheer yahay. Marka insha allahu khayr, tomatogan waad ogtihiin anfacaad fara badan ay xambaarsan tahay, liinto kale sidoo kale, pomegranate kale, sida waxyaabo badana waxaa jira simple ah oo marketka daa u baxda aad ka heli kartid oo nafaqo ah. Marka haddii si fiican layskaga dhaqo, la jarjarto, dhiiggaas waa maaragtay uu kusoo nafaqo celiyaa. Marka qofna mar hadduu dhiiglaanya ama rag ahoo ama dumar ahoo, waxawaaye fertilitygaaga hoosay noqonaysaa. Marka inimiya haddaa tahay, waxawaaye maxaaba wax dhashaa adigiibaaba inimiya ah oo dhiig la-aan ku haysaa. Marka cuntooyinka lagu soo dhiig celiyo oo dhan insha allah waa baran doonaa, anfacaday xambaarsan tahayna si qaasa usii fiiri doonaa. Ragga kuwa loo ammaanayna insha allah waa soo qaada doonaa iyagana. Marka cuntooyinka freshka ah asxaabee ha la ogaado, rag iyo dumar labadaba ha la ogaado. Dawooyinka lagu garab qaadanayo cuntooyinka oo jirka kaalmaatiga looga dhigane, aniga aad waxaan u sabooda kuwa naturalka ah ee laga sameeyey qudaarta, maraqyada oo kale. Waxyaabaha aan si booday kamid tahay qudaarta lagu daray. Marka insha allahu khayr, meelo badanaan ka fiiri doonaa caafimaadka laga soo kabaayo, laakiin hala fiiriyo qudaarta ama fruitka
sida sahalka lagu heli karo ee vitaminskana xambaarsan una fiican biyaha ragga qaybta kalena u fiican ugxaanta dumarka. Marka waxaa cunna iyo waxaa cabna ilaaha noo daaweeyo. waxyaabaha qaarkood annaga soomaali haddaana ma naqaano, waa aragnay laakiin lama cunin weligeed, lama dhadhaminin sida cuntada sea foodka ah ama kaluunyada. miraha qaar waxaa laga yaabaa inaan soomaaliya laga helin sida blueberry oo kale, wixii aan waddankeena laga helin micno malaha. walnut waa lows aan insha allah mar si kale uga soo faallo doono haddaan waqti u helo, waa loo ammaanay ragga. asparagus ragga waa loo ammaanay biyahooda iyo caafimaadkoodaba. marka cuntooyin waxaa jira haddii laga sheekaysto waxtarkooda ragga ay ka sheekaystaan iyo dumarkooda, maasha allah waa total nafaqo. dawooyinka qaar oo kaniiniyaasha qaar oo qudaarta laga sameeyay caafimaadka isbedelay u leeyihiin. marka waxaan raadinaynaa waa ubad qeyr qaba, ilaahay inuu nagu risqo, laakiin fadlan waxaa idinka codsanayaa cilad kasta oo bini aadan soo sheego ilaaha ka weyn. cunto nafaqo leh oo beerta ka timid haddaa qaadatid ilaahay kuu daaweeyo. maasha allah maasha allah waad qeyri doontiin. marka dhammaan rag iyo dumar asxaabta fadhida channelka qeyr badana idiin rajeynaa, ilaahay waxaan idinka rajeynayaa waxaad ku faraxdaan inaad maqashaan, ubadaad ku faraxdaan inaad heshaan caafimaad dhelitiran inuu ilaahay idig siiyo. maasha allah waa idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa. fadlan waqti qaata fariista nasta ka fikira caafimaadkiina maxaa qaldan. ilaahay barya insha allahu khayr. haddaa wax fiican oo nafaqo la qaadataan waa qeyri doontaan. aada idin salaamayaa. meesha iga heli kartaan waa instagram iyo haddaa facebook soo dhex martaan qolka sii marista. aada idin salaamaa dhammaantiin insha allahu khayr. meel walbood adduunka ka joogtaan saaxiibayaalo, dadaala isku dadaala, caafimaadkiina u dadaala. kusoo dhawaada channelka waa maamuwaano idin leh. good luck.